wararka ka imanaya Kismaayo ayaa sheegaya in goor dhaweyd uu dagaal xoogan uu ka bilowday qayb ka mid ah gudaha magaaladaasi isku horimaadka oo wali socda ayaa lagu soo waramayaa inuu u dhaxeeyay ciidanka Jubaland iyo kuwa taabacsan Cabdil Nasir Seraar oo isna sheegtay madaxweynaha maamulkaasi labada dhinac ayaa isweydaarsanaya hubka noocyadiisa kala duwan sida ay xaqiijiyeen ilaa lagu kalsoon yahay wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalka uu yimid kadib markii ciidamada Seraar lagu celiyay wada u xidhnayd kuwa Jubaland sidoo kale israsaasayntani ayaa ku soo aadaysa iyadoo maanta Jubaland ay xoojisay amniga Kismaayo oo wax yar ka hor gaadhay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamoto xaaladda ayaa haatan kacsan waxaanan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhacay dagaalka dhexmaraya labada dhinac Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Star TV